ciidamada amaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. Ciidamadani oo isugu jira nabad sugidda iyo booliska maamul goboleedka Jubbaland ayaa inta howlgalka uu socday waxa ay baaritaano xoogan ku sameeyeen guryaha iyo gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan. Qoraal ka soo baxay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Jaamac Axmed Cali Joofana ayaa lagu yiri wararka lagu marin habaabinaya bulshada looguna been sheegayo howlgallada amni ee caawa ka socda magaalada Kismaayo waa waxba kama jiraan aan sal iyo raad lahayn, waxaana bulshada Jubbaland ugu baaqaynaa in ay ku kadsoomin wararka lagu xagal daacinaya amniga si hufnaanana ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga maamulka Jubbaland. Qoraalkani ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan ilaa inta looga hortagayo khataraha argagixisada iyo wax kasta oo amniga liddi ku ah ee deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada inta badan la dagaalama Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer oo hore weerarro kala duwan ee Al-Shabaab halkaasi ka geysteen. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.